xilli xaalada colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo walaalaha ay wada degaa deegaanada fadhi garaadle iyo weliba caleen ay ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka qoroxay ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa arrintaasi oo xaalhuladeeda ay u kaceen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ku casuumeen oo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa laga gaaray wajigeedii koobaad xal hordhaca iyadoona laga soo saaray qodobo kala duwan. Shir maalmo u socday mas-uuliyiintan kala duwan iyo labada beelood ayna ku kala tageen deegaanada fadhi garaadle laase canood iyo weliba caleen ayaa shalayta lagu soo gabagabeeyey magaalada laase canood kaas oo kulankii u dambeeyey ay mas-uuliyiinta ka socota dowlad deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka socota galmudug ay kula qaateen odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelahaasi, halka midda kalena ay maalinimadii shalay ahayd ay kula soo qaateen magaalada caleen. Haddaba kulankan iyo weliba wadahadal badan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa laga soo saaray qodobal u xaqiijinaya amniga kaasoo lagu soo gabagabeeyey wajigii koobaad ee xaluhelidda colaadani, waxaana qodobadaasi aynu wax ka weydiinay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada ee dowlad deegaanka soomaalida cabdulaahi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo weliba go'aamada ay soo saareen. Marka koobaad TV-ga wareysiga sooyaal, aad baad mahadsantihiin. Sidaad ogtihiinba waxaan ku sugannahay gobolka ka tirsan degmada Shilaabo oo la yidhaahdo Laase Caano, kaas oo aanu u nimid inaanu xalino dhibaatooyin dhex maray beelaha degan deegaankaas iyo dilal soo noqnoqday oo aan xilligoodii loo baahnayn, marnaba looma baahnayn, laakiin say ku dhaceen wax la filayay ayna ahayn. Hase ahaatee gorfayn fara badan iyo kulano fara badan oo aanu ka qabannay deegaanka oo ay hormuud ka ahaayeen wafdi nooga yimid dowladda galmudug oo ay hogaaminayaan wasiirkeeda amniga, wasiirkeeda caafimaadka iyo wasiirkeeda ganacsiga, oo aan odhan karno dhibaatadii sii socon lahayd ayay xalkii degdeg ahaa iyo xakamayntiisiiba qeybta ugu habboonayd ay ka qaateen. Ayaanu muddo laba maalmood saddex maalmood kulamadooda aanu wadnay. Sidaa darteed kulamadii waxaanu ku soo gabagabaynay kow, wixii dhaqanka u yaalay ugaasyada iyo garaadada ee qaab dhaqan lagu xalin lahaa mas-uuliyadeeda inay u qaataan dowladduna markaa ay ku garab istaagto. Ta kale in deegaankaasi uu noqdo deegaan amni ah oo xasiloon, dilal dambana ayna ka soo noqonin, qeyb walbana mas-uuliyadeeda ay qaadato iyadoo dowladdu ay gacanteeda ku xasilin doonto nabadgelyada iyadoo kaashanaysa odayaasha iyo cuqaasha iyo deegaanada, gacan kalena iyo macaawino ama saboortina dowladda galmudug iyo wasiiradaas hormuudka u yihiin ay naga siinayaan. In xuduudaha aan laysaga soo gudbinin hub, in agagaarkii ay wax ka dhaceen ama dilal ka dhaceen aan hub lagu wadan karin, haddii lagu arkana cidda hubka wadata marka koowaad inay iska dhigto ay ciidamada amniga ku wargelinayaan, hadday diidana tallaabo sharci oo waafaqsan inay ka qaadi doonaan, ciddii ku dhibaatoodana aynu mas-uul ka ahayn dowladdu markaas hadduu amarka uu qaadan waayo qofkaas iyo talooyinka loo soo jeediyo. Heshiisada waxaa ka mid a tabashooyin fara badan oo qaboleegana gaar ahaan u tabtay in waxna aanu ka heshiinay oon xalkooda gaari doono oo xafiiska nabadgelyadu gaar u fulin doono, waxa kalena maamulada ay khuseeyaan aanu la sii riixi doono ilaa aanu xal uga helno. Waxaan odhan karaa shirarkan iyo kulamadan kala gedisan ee aanu dhex wadnay aaggaasi inuu xasilooni uu noqdo, waxaan odhan karaa guulo la taaban kara baa ka soo gaarnay. Guulahana waxaa hormuud ka ahaa odayaasha labada dhinac, weliba odayaasha mahad gaara waxaan ugu sii jeedinayaa qaboleegan Laase Caano degan dadaalkii iyo xooggii ay geliyeen nabadda iyo xasiloonida sidii loo abuuri lahaa iyo kaalinta sida uga qayb qaateen haddana sii xoojiyaan baan odhan lahaa. Markasta annaga dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay markay cuqaasha iyo odayaashu waa waxa saymintooyagu yaalla, waxna dowladdu yaalla, annagu hadda waxaan sugaynaa odayaasha kaalinta ay ku lahaan lahaayeen ugaasyada iyo cuqaashuba haddii ay dhahaan baritoole wejigii labaad ha bilaamo, diyaar baan u nahay. Goor alla goorta iyagu soo diyaar garoobaan ayaanu annaguna diyaar u nahay hadduu ilaahay dhaho. Wajiga labaad ee kulankan ayaa la filayaa in maalmahani loo gudbo, taas oo lagu kulansiin doono labada beelood xilli laysla xaqiijiyey ammaanka guud ee deegaanadani, lagana dhowray in lagu dhex wato wax qori ah oo sharci darra, iyadoona la filayo in arrintani laga gaaro xal waara maalmaha soo socda.
ومهد بشير عثمان مهد حلف تلفشك عالمي هاي السويال مقالة عبدوا.